waxaa xaafada ay ku badan tahay Soomaalida ee Mayfia ka qabsomay shir looga hadlay amniga xaafada shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyada Soomaalida dadka kala duwan ee ajaanibta ah taliyaha booliska saddexda xir ee laga xukuma xaafada Mayfia taliyaha booliska xirada John Fosa taliyaha xirada Brixton iyo waliba sidoo kale taliyaha xirada Langlaagta inta uu shirka socday ayaa diirada waxaa lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa burcada dhacaya dilka ka geysato xaafadan. Consularka xaafada War 58 Cabdiraxmaan Riki ayaa shirkan gudoominayay. Murders in less than 2 weeks. Unacceptable. I'm not even going to go to the house breakings. I don't think so. It's high, but it's happened. But we've also had 2 or 3 vehicles that have been driving around robbing our people of their cell phones. And we believe the murder that happened, 2 of them were linked to cell phone robberies. So we want to come together, black and white, green and brown, no matter what religion, what creed. For once, I want to see this ward come together, and starting with crime. And I believe if we come together on the issue of crime, we will make a difference with everything else. Madaxda laamaha amniga oo goobta ku sugnaa ayaa sidoo kale goobta ka hadlay. That in the sectors that I have in Johannesburg Central, I have 6 sectors. We are exerting a lot of pressure in these sectors. And criminals, and I can promise you that there is a reduction in crime, and criminals won't want to come and do their business in those areas where there's a lot of activities, where the communities are involved and collaborating with the police, and that is why we're having the results. If you don't collaborate with the police, you're going to find them, they're going to come to those areas and use that as a hunting ground. And that is why you'll find there's an increase. So please, I earnestly request that you communicate with the colonel. His sector managers will come around and they will start setting up the blocks so you can start with your programs and your patrolling. And we'll, I promise you at the next meeting, you're going to come here with a total different tune. And you're going to be satisfied that there's visibility, there's crime reduction, and in fact, you'll have start having safety within your environment that you stay. I am Colonel Sibitane, Brixton SAPS. Like the Brigadier said, guys, we are not going to answer all the questions, not to say we don't want to. It's because we understand some of the complaints are genuine. Good example, the one that says visibility. I understand the community want to feel safe. We must not think that you are safe. You want to feel it, and that is your right. We support that, and we are prepared to say we will mobilize and make sure that we improve our visibility. Whoever that can come and assist us, we are welcoming any law enforcement, all agencies. We're trying our best. That is why we even encourage the members of the community to join us in CPF. Because when we say CPF, we mean community policing strategy. Sidoo kale, dhalinyarada Soomaalida ee qaabilsan sugidda amniga xaafada Mayfia ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee xaafada. Jaaliyada ku dhaqan Mayfia waxaan u gudbinayaa aan u sheegayaa inay taxaddar fara badan muujiyaan. Habeen socodka ay yareeyaan tukaamada ayaa culays kala saaray caawa. Ninka metropolis weyna caawa wuxuu soo bandhigay in tukaamada 4 saac habeenimo la xiri doono wixii hadda ka dambeeyo. Cidii loogu imaatay iyadoo furanna fine iyo waxyaalahaas la siin doono. Marka waxaan leeyahay Soomaalida tukaamadana dhaqsiis ka xira hana la foojignaado. Aniguna waxaan rabaa bas inaan communityga la hadlo. Meesha wixii loogu hadlay caawa horta wax kasta aniga kuma raacsanayn. Dukaamada la xiraayo iyo saacad dukaamada la qabanayo karaamkay ba qayb kasii noqonayaan. Dukaamada furnaashahooda I think inaan karaamka yareynayo oo populationka sii badinayo. Marka ileen dukaamada meeshan location kuma yaalaan, waa town, waa magaalo, waaye xaafad deganaha waaye. Dukaamada marka in la xiro aniga ma qabo, bal haddii la xiro karaamka sii badanayo ileen waxaa badan, waxaa yaraanayo socodka magaalada dadka ku yaraanayo, dadka marka yaraadaana karaamka badanayo. Marka ani waxaan qabaa crime ka waxa sababayo waa xaafada daroogada ku badatay, daroogada crime ka sababayo, crime ka causeskiisa hadaan la abaarin crime xaafada laga maxma laga qaban karo. Marka ani waxaan community ku baraarinayaa caruurta wadanka lagu dhalay
oo kulanka goobjoog u ahaa ayaa bulshada kula dadaarmay in laga wada shaqeeyo amniga xaafada isla markaana la shaqeeyo laamaha amniga waxa dhinacyadeeda fadhiyo dhalinyaradii ka kala shaqeynaysay labada sector sector 5 iyo sector 4 oo central police station iyo Brixton hostaga wuxuuna ahaa kulan talooyin iyo su'aalo isku weydiinay si qurux badan ayuu ku soo dhamaaday kulankan maanta wixii ka dambeeyayna macnaheedu ma aheyn in booliska intaano sameeyay ay kanoo sameeyaa ma aheyn bal dambiyada dhacay in hoos loo dhigo ciidankana loo soo jeediyo indhahooda si ay dambiyadan wax uga qabtaan waxaan rajaynayaa dhalinyaradana ayaga ciidanka la shaqeeyo inay tilaabooyin degdeg ka qaadi doonaan arintan sida balanteen u ahayd miintakan waa kii ugu horeeyay waxaan noo soo socday miitina kala duwan oo si public aan aheyn oo private ah tilaabo muuqataan xaafada ka dhici doonta isbeddel insha Allah ta'ala ana maasantiin si kastaba ha ahaatee shirkan amniga ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli toddobaad gudihiisa xaafada Mayfiya lagu dilay 6 qof oo ajaanib ah Cabdirashiid Hussein Crash Raadiyaha iyo TV ga Shabelle magaalada Johannesburg xaafada Mayfiya Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.